assalam alium As raxmatullaahi tacala wabarakaatu saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida toos ka ah nagala socda rn t v kusoo dhowaada wararka aarn t v qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana daawadyaal waxaa ka mid a s s qaatumo oo ka carootay in laga reebo shirka uu icilaamiye madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo go'aan culus oo ay ss qaatumo soo saartay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadyaal iyo puntland oo qaadacday tallaabo ka dhan ahi oo xildhibaanada ku matala baarlamaanka ay xiligan qaaday haddaba tallaabadaasi maxay tahay xog culus ayaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa daawadayaal qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordnaa ayaad wararka rntv ku daawa doontaa fadlan daawada haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa naga ilaaway inaad xukuumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan waa hagaag iskusoo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda rn t v haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka rn t v maamulka ku-meelgaarka sc kaatumo ayaa ka carooday sababta looga reeba shirka uu cilaamiyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kaas oo lagu martiqaaday madaxda maamul goboleedyada dalka garaad mukhtaar garaad cali buraale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka s sc katumo oo qoraal kooban soo saaray ayaa su-aal ka keenay sababta maamulkooda loga tegay waxa uuna sheegay in taasi ay muujinayso in weli aan la aqoonsan s c katumo sidoo kale waxa uu tilmaamay in danahooda lagu xirayo somalilan oo weli maqan sida uu hadalka u dhigay dhinaca kale waxaa isla arinkan ka falceliyay qaar ka mid ah dadweynaha isticmaala baraha bulshada oo siyaabo kala duwan uga hadlay sababta looga tegay sc kaatumo maxamed ar oo ka mid a dadkaasi ayaa yidhi maamulka si sharci aha ayuu u jiraa baa maamul lagu sheegi karaa laakiin jufo kasta hadday maamul sheegato waa wareer faysal caaqil sc iyo puntland waa in ay shir qabsadaan kadibna ay midoobaan maamulada kale iyaguna ay markaasi k samayn badnaan doonaan ayuu yii hase yeeshe mid kale oo isna lagu magacaabo maxamed jaamac laascaanood waa somalilan haddii la waasho iyo haddii la dagaalamo wax suuragal ahayn ayaan lagu daalin ayuu yidhi marka laga tago carada sc ee shirka uu cilaamiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyadana ay iska diiday puntland oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda federaalk ee soomaaliya waxaa marba marka kasii dambaysa soo baxaya tallaabooyin culus oo ay dhinacydua mka qaadayaan xili madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhankiisu uu si weyna u diidan yahay in s c qaatumo iyaduo ay miiska wax lagu kala goosanayo iyo weliba lagu falanqaynayo siyaasadda dalka inay ka qaybgasho oo uu si weyna uga biyadiidsan yahay isaga oo markaasi ku xumaynayo dhanka puntland waxaana markaasi madaxweyne xasan sheekh maxamuud la sheegay in hal tallaabo keliya uu ku ogolaan karo waana marka la sameeyo maamul uga banaadir oo markaasi ka ayay markaa sc kaatumo kusoo farhiisan kartaa miiska siyaasada waxaana arintan markaasi ay tahay in siyaabo kala duwan dhinacyadu xilligan ay uga heshiiyaan waxyaabaha kale balse ilaa iyo hadda waxaa markaasi lala yaaban yahay tallaabooyinka kale ee culus ee dhinacyada sc ay qaadi karaan waxaana markaa marba marka kasii dambeysa xilligan lasoo warinayaa in madaxweynuhu uu si weyn uga yaaban yahay dhinaca puntland tallaabooyinka iyo waliba xarig furka siyaasadeed ee marba marka kasii dambeyso ay sameynayso puntland whagaag markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa qaaday tallaabo cusub oo ka dhanaaay xildhibaanada baarlamaanka gaar ahaan kuwa laga soo doorto maamulkaasi wasiirka warfaafinta puntland maxamuud caydiid addirer oo hadal siiya warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in kalsoonida ay kala noqdeen xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda puntland isaga oo sheegay in hadda kadib aysan matali karin maamul goboleedka puntland sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xildhibaanada laga soo doortay deegaanada puntland ay mucaarad ah ku noqdeen maamulkii ay kasoo jeedeen sida uu hadalka u dhigay waxa kale uu markaasi si cada u sheegay in wax xasaanad ah aysan lahayn xildhibaanadaasi maadaama buuyiri ay freen puntland hase yeeshee hadalkan ayaa jawaab ah hadal horay markaasi ay usoo saareen qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay puntland iyaga oo sheegay in ay maamulka garowe ku matalaan dowlada dhexe ayna kala xajoonayaan danaha iyo horumarka maamulkaasi go-aanka cusub ee ka soo baxay puntland ayaa muujinaya heerka uu la egyahay khilaafka siyaasadeed ee haatan kala dhexeeya dowlada federaalk ee soomaaliya horey puntland ayaa ugu dhawaaqday in gebi ahaanba ay kalsoonyada kala noqotay dowlada dhexe sababo la xiriira wax kabedelka dastuurka waxaana marbo marka kasii dambeysa soo baxaya arrimo badan oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud isaga uu qaadayo marka la eego sida uu xilligan garab uga helayo xildhibaanadii laga soo doortay dhinaca puntland hase yeeshee waayadii ugu dambeeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu markaa u muuqday mid siyaasad ahaan dhan walba kaga guulaystay madaxweyne siciid cabdulaahi deni waxaana arintan ay markaasi tahay qorsho dhinacyadu ay si weyna u wada degeen oo xilligan markaa dhinacba dhinaca kale uu ka kaashanayo waxa laga yeelayo arimaha guud ahaanba ku saabsan dhinaca iyo weliba siyaasadda deegaanadaasi puntland ayaa xilligan u muuqato inay iyaduna dhankeedu qaadi doonto tallaabooyin culus marka loo eego sida xiligan siyaasad ahaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay isku hayaan siyaasadda dhinacyada ayaa xilligan waxay u muuqata mid lagusii kala tegayo waxaana dhinaca puntland iyadu ay qaadaysaa tallaabooyin kale oo u muuqda in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu kaga sii caroon karo sida lagama maarmaankay u tahay in ay ka qaybgalaan shirka golaha wadatashiga qaran ee labaatanka bishan la icilaamiyay kaas oo soconaya muddo hal maalin ah waxaana la ogeyn sida ay puntland xilligan markaasi shirka haddii ay uga harto mar kale tallaabada kale ee xigta ay qaadi doonto maamulka puntland ayaa iyagu waxa ay u muuqdaan in ay isku tashi gaar ah samaysteen marka loo eego sida madaxweyne xasan sheekh maxamuud aysan ugu dhag raaricinayn waxaana arrintan markaasi lagu fasirtay sida madaxweynuhu uu xilligan ugala muuqdo sida ay puntland uga maqan tahay wada xaajoodyada siyaasadeed ee dalka looga hadlayo arrimihiisa hase yeeshee xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa cirka isku sashareeray waxaana sidoo kale maalmaha ina soo aadan saaxada siyaasadda kusoo biri doono maamullo kale oo iyaguna qaadici doona madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana taasi haddii ay dhacdo madaxweynuhu uu guud ahaanba ku fashilan yahay golihii wadatashiga qaran ee u baahnaa in la isku hayo taas oo fursad u noqon karta xubnaha mucaaradka ee madaxweynuhu ay sida weyn isugu hayaan siyaasadda dalka waxaana xubnaha caradka horey ay uga digayeen tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne xasan sheekh ee ciwaanka looga dhigay looma joojinayo taasi oo xilligan dhaxalsiisay in guud ahaanba maamulada qaarkood ay ka cagajidaan wadashaqaynta dowladda dhexe halka kuwo kale iyaguna horay ay go-aan uga qaateen la shaqaynta madaxweyne xasan sheekh maxamuud taas oo xiligan ibafur u noqotay guud ahaan siyaasadda doorashooyinka iyada oo dad badanna xilligan ay soo bandhigayaan sida lagama maarmaankay u tahay in lagu laabto teendhada afisioni